السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم وعن ونسند إلى هانتين با داوضي الميل كستي يصدو كل مدال كستا ونقل أجان قادة سان موحد كسور دواتان وروحي نقصو قاري دل كبديسا يصدو كل دافع عالمك وطبعا ستو صيدين كيمن يا حرونت استوديو كتلفزيون كيستار كل يهي مقالة دهر جيسا ربي رالي أدوك هذا وحيدين لسعيسين دونين تمنتين ورأي سعطاني وحمسة دلحا داوضي القضبض ورقو قدار كرولي ايه دامون دونتان وحاكم ده waxaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic oo fadhiya dalka Ethiopia. Madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta AIDS kaatoonka oo magaalada Hargeysa laga xusay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod injineer Faisal Al-Waraabe ayaa soo kormeeray goobaha ka socota diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka. ee gobolka Gibiley. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay intii loo geystay haweeney, taasi oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada si weyn loogu qaadaa dhigayay. Dawliyaal qodobadaas waxaa ahaayeen kuwa warka u doorka roon leh. Haatana waxaa isku diyaarisay qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan.